Nadia Maxamed iyo Safiya Qaalid oo labaduba 23 sano jir ayaa wacdaro waxa ay ka dhigeen doorashooyinkii ay ku soo baxeen toddobaadkan gobolada Maine iyo Minnesota. Safiya Qaalid waxay ku badisay 70% doorashada Maine, halka Nadiana ay si la mid ah sidaasi kaga guuleysatay doorashadii ay kula baratantay xubnaha kale. Gabdhahan yaryar ee guulaha ka hantay doorashooyinka ay ka qayb galeen waxa ay sawir ka bixinaysa bulshooyinka ay u yimaadeen ee soo galootinimada, isla markaasina dhaqamada iyo diintaba ay ku kala duwan yihiin inay ku aamineen inay ku matalaan masiirka siyaasadeed ee heerka gobol iyo midka kale ee heerka degmaba. Nadia Maxamed oo San Luis Park, Minnesota laga soo doortay ayaan weydiiyey waxay uga dhigan tahay in kursigan ay ku guuleysatay. In the Dorton Hicket in Thai in a it means that they must work in a DR Thai change. Mukthai. It means that they must work in a Mahalahai Erato, Adi Ad in a Rotu the Kitness, Rotu the Wayan, Ekad Galan, Eladabad Dagan, and it shows that at the Galiraka store, other early Akapusha Arkan, Mahidreni Karan in a Ayaka Hata success in Okara Mukthai. Soomaaliya ayaa marka la eego dumarka kootadu waxay ahayd ay ku leeyihiin siyaasadda oo meel la dhigo amaba la siiyo muddo aad u dheer dood aan dhammaad lahayn, kadib markii dhinacyada hoggaanka dhaqanka, qabaa'ilaadka iyo siyaasiintaba ay geeska geliyeen gabdhaha xuquuqda ay u leeyihiin inay ku matalaan jaangoynta masiirka siyaasadeed ee waddanka. Khadija Maxamed Diriye waa xildhibaan, waxay muddo aad u dheer kusoo jirtay siyaasadda Soomaaliya, xilligan waa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxay ii sheegtay in caqabadaha ku daaman dumarka Soomaaliya oo aad u adag ay seetay si xaqi ay u lahaayeen talada dalka oo laga qayb galiyo. Anzaare waa ku salaama adi iyo intii codkay dhibaysanaysa waa runtaa gabdhaha Mareykan iyo Yurub iyo soo galay golayaasha waxaan qabaa aniga. Fursad waxay heleen adduun hore u maray oo bisayn siyaasadeed ka gaaray. Hadday gabdhahaasi Soomaaliya joogi lahaayeen ilamaha inay fursadaas heli lahaayeen. Marka aad fiiriso majority-ga mujtamaca Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo bisay ahaan wax hadday barteen ama diin ha ahaato oo aqoon diiniya ha lahaadaan ama maaddi ha ahaadaan waxtarka haweenkooda ma ka dhaabicin qabiilada Soomaaliya badankooda. Aniga si gaara beeshayda muqadimaan u ahay. Inkastoo Nadia iyadoo aad u yar ay timid halkan, haddana aysan waxba kala socon siyaasadda Soomaaliya, waxay ii sheegtay inay muhiim tahay in gabdhaha lagu aamino kuraasta sida dadka Maraykanka ay ugu aamineen ayaga oo aad u yaryar kuraasta waqtigan ay fariisteen. Badanaa maxaa lahay dadka maxay umalayaan naagaha si kale dumarka inay naagaa oo dumarka inay si kale u dhaqmaan waa haddii rabaan afiska moogtahay. But I think waxaas waa la bedel weya sababtoo si kalena u dhaqanta ma lagaa baahnabo. Aniyo waa lakiisaad aniyo xijaaban oo like sideedii ah waa ligu doortay moogtah daacadeeda ligu doortay dhaqankayga ligu doortay diinteeda lagu doortay you know waxa wax kasta ahaa daradiga kasta ahaa ku sheega aba lagu doortay moogtahay Soomaaliya inay ka taafka jirto waa ogahay but since sanada badan kama kanahay walaa wax sasmuula zaid mulo socday sababtoo wuxuu nin fahmi karin naaga fahmi karto moogtahay maxaa loo baahan yahay codadkaas oo different eh oo maxaa lahay inay naagahan inay loo codeeyo moogtahay. Safiya Qaalid oo ku guuleysatay golayaasha deegaanka magaalada Lewiston ee gobolka Maine waxa ay 10 sano ugu dambeysay deganeed halkaasi. Waxa ay ka soo baxday magaalo ay adag tahay in qof madow ah, dumar ah, soo galooti ah, haddana xijaaban ay ka soo baxdo. Kaliya ma aha inay 70% ku guuleysatay Safiya Qaalid kursigan, ee sidoo kaleeto waxa u hambalyeeyay siyaasiin miisaankule gudaha dalkan Maraykanka oo Hillary Clinton ay ka mid tahay oo barteeda Twitter-ka ugu soo qortay hambalyo siday u aragto inay ku soo baxday gabadhaasi ah. Waxaa Safiya Qaalid ay ii sheegtay inay garaacday guri kastaba habeen iyo maalinna aysan ka nasanin iyadoo ay jireen hadallo cunsuriyiin ka imaanaya oo soo gaarayay, balse dad badan ay fiiriyeen bini aadanimada oo qura isla markaasina ay xilkan doorteen. Anigoo gabar ah oo Muslim ah oo iliba Soomaali ah oo sida la ii doortay wax weyn weeye gobolkan deganahay Maine
even sitting and digging how I was sitting or will you see that Muslim I'm a Somali I'm a rush to that we are Lavatanio that the Juro will you see like a daughter in an aning at Uko at a Mahan Kudila Gabdaha Somali the Islam has Somali the Wadden Somali Joe Mahan Kudhi Wahar to Wasaman Karta and maybe way Wahir Kuwait because Wadden Kenny Neman Bakabu Islaan uyeelin meel kore inay aado warbaahinta gudaha dalkan Mareykanka iyo kuwa caalamiga CNN ay ka mid tahay ayaa si weyn u tabinaya gabdhahan asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ee siyaasadda tusaalaha fiican u noqday dimuqraadiyadda dalkan iyo biseelka dadkiisa ay muujiyeenba laakiin Qadiija Maxamed Diiriye waxay ku celisay in marka la eego Soomaaliya ay sa taasi ka jirin waqtigan gudaha weynta Soomaaliya naftirkooda ayaa isku wacan oo ayaga boqna sidoo meesha gabadh soo bixilayd ayagaaba war marinayaga labadaas oo isbiirsatay ayaa gabadha Soomaaliyeed ku hadlay Hana Yusuf waa macallimad wax ka dhigta magaalada Lewiston dhowr iyo 20 sano la soo dhaafay halkaas ayay degan tahay waa hooyale dhowr ciyaal ah waxay ii sheegtay in magaalada Lewiston ee gobolka Maine oo taariikhda ka gashay mid ka mid ah magaalooyinkii ugu adka ee dad madow ah soo galooti ah ay ku noolaadaan isla markaasina isla markaasina heerka cunsurnimadeedu uu hawada ahaa waqtigan inay ku soo baxdo Safiya Khalid ay ka dhigan tahay in isbeddel uu jiro inkastoo aan wali la dhayalsan karin ayay tiray oo dhibaatooyin ay jirto gobolka Maine waxa weeye 95% cadaanka u badan marka qaxootiyada yimid oo dhan dhibaatooyin badan bay kala kulmeen ay ugu badan tahay Lewiston marka qaxootiga ay xoog ugu soo bateen ay u soo guureen magaalada oo duqa magaalada oo maxaan ku raaday in aad hadal shan uga geystay marka xumaantii iyo dibaatadii wali way jirtaa oo Safiya Khalid haddana way kala kulantay markay sida kansalku u ordaystay commentiyada ay dadka ka bixinayeen maxaan ku raaday Facebook iyo Melba ugu soo qorayeen social media aad bay u taabatay dalyasta ay gobolkan joogtana aad bay u ogyihiin inay dhibaatooyinka cusurnimada ee gobolkan jirto marka dhibaatada way jirtaa wanaaguna wuu jiraa isla gobolka Maine waxaa horey loogu doortay South Portland deeqa dhalacu ka mid noqotay golayaasha deegaanka haweenku waxa ay kaga jiraan kobcinta qoyskooda iyo waxsiintaba kaalimaha ugu horeeya waxayna laf dhabar u noqdeen qoysas badan inay ka samata bixiyaan dhibaatooyinkii wadanka ka dhacay maadaama aabayaashu ay baaga muddo noqdeen oo aysan jirin meel ay ka shaqeeyaan